السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيان لكم كسور دوو هرت شرفة نقطة إن أجوك تدمال مو سويدن ويلي بمش أجو هوسيس كوبنهاجن ودك أجو سيدو وحاجوك نعمل أول ده فيسترهامنن وهدي أفسامالي لجو ترجمو محلها تهاي إن حيف قلبت سرتان وحالي هذا تيرنينج تورسو وأف إنجليز تيرنينج تورسو وحال نسيلا بدي كون إيشنتي todobi labaatan agosto ayaa la furay waxa architect ka ahaa nin spanish ah oo ku guuleystay dad badan loo qaybiyay waxa la yiri waxaan rabnaa inaan sameeyaan wax adduunka dhan ee la yaabaan dadkii loo diray qof walba sketchkiis markuu soo gudbiyay ninka spanish ka ku guuleystay toban sano hadda way furan tahay almost ka badan 2005 la furay waana meel aad u qurux badan waxa isugu jirta apartments oo caadi oo la degan yahay inta dabaq ay tahayna waxa u maleeynaya حسنا ii sheegayay kale waa aad ay u badan tahay meesh ugu sareeso waxa waaye aan wa kontani afar dabaq wa 190 mitir wa 27,000 mitir square aan waxay isugu jiraan apartamentoyin oo dad caadi ah degan yihiin iyo conference rooms meesh ugu sareeso oo qof kasta maareeyay uu daban karo oo booking ku sameysan karo markii la fuulay markii tuu maxay dareemaa أني هالمرة هرت جانس وهلي إن أنا مش وسرس وسرس أنكره وحن أشقى يا كمونيساب ليجا أو مالم ومركة مالم أيا وحي كوقبتي سنة كي هالمرة مركة تي تيم كي وحس أشقين أيا مركة مدري ما يصير ويشش كده حد يكون حيالان مركة كر كرتيد أيا دوحة أركيسة دريشة دك أركيسة أنا مركة وحساس أمدري من لكن حسن وحد دري محوجا ورير ما دام ما عرفت إيه تيرنينج تورس وحا وحا وايد دبر كجنجيرم وقتها marka saas maadaam ay tahay xoogaa wa arkaysa in martimeeshi ay kula leexanayso laakiin se maxan ku raadayay ani marka ku dhex jiray madareem laakiin dirishada agteeda marka u soo dhawdahay xoogaa cabsi ku galeysa hada ka cabsanaysid markino haydka ani xoogaa yar ma u dhawaa laakiin ma mun ku si dhawaaneynin ay marka maanta macna uga dhigan tahay maalmo wa taalada maalmo lagu garto wadan walba waxba lagu garta Rome oo kale Colosseum ayaa lagu garta I don't know London maxaa lagu garta تاورك يا يا بيج بان يوحسا سخ انا قلنا و و كلكنا انا لكو غرتا سفيعا مركا نيكا ديساي انجينير انت سو دد لغا سو ها اركيتكتشر اركيتكت او انت اسغا ديزاين كنك سمي ان وحالي هذا مغيس سانتياغو كالاتارفا انت مركا مركا فيرس سوماليدا مالما دغرو كلي ما لها سرت دير اكتر والله مينا والله يا ابو ادي ات بس اقر انا شاكره كو شيغا مركا دنمارك اسك سو ديبي قحوتيغا ايا وحنا لا درج غوري او ددك عصب ميشا سكولك مركا عادي جير مركا غوري وحنا كو غرين جير تبيلا كوكا كولا كو قرنتاي ما هل مال ما كم تبيلي ميش ولا قاد كالا غوري هيل ادي marka waa isku naqaana waa waxa isku afgarada ha tani torso xaafad ay ku taala marka Limham ay Westerham no soo kuma taraha xaafad oo Westerham loo dhaho waa wa xaafadaha ugu qaalisan dadka taajirinta ee degan xaafadan iyo Bunka Flostrand xaafad la dhaho iyo xaafad Limham no dhaho inta badan waxay agagaar ku yihiin xeebta marka waa xaafad aad u qurux badan guriyaha intooda badan way cusub yihiin hadda la dhisay 10 sano kan ugu badan u jira qaar waa qaar oo caadi loo ijaaran karo oo maarkta dad kasta ay xaq u leeyihiin hadii aad kiyuga ku jirto ah heli kartid qaar waa kuwa la iibsanayo marka way iskuugu dhex jiraan marka qof kasta jaanis u heli karaa laakiin inkastoo ijaarka uu ka badan yahay ijaarada kale sarta marka hoosteeda ha waxay tahay macnaha biyaha biyahan waa biyo oo qof uu sameeyay man made baa la dhahaa waa waxay ka mid tahay qurxinta guriga yaani waxyaalaha architecture-ka dhirta iyo biyaha waxay qurxisaa moogta mandiqada meesha ay ku taalo haddii aad ogeyd hadda maanta dhan meesha soo mareen meel kasta biyo xireen baa ku jiray inta badan ma ahan mid natural ah waa kuwa la dhisay oo urban planning markii loo sameeyna area-dan oo dhan architect-ada iyo dadkii sameeynaaya sawirka ay sameeyeen ayaa ka mid ahayd maartii geed kasta oo meesha ku yaal isaga ma yaalo waa lagu sawiray waa lagu talagalay adaamudan your welcome si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan oo aad oo dhamaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha aad noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid